kulan wanaagsan daawadayaal dhammaan tiimba ku soo dhawaada barnaamijka qubanaha v o a qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a dowladda soomaaliya ma hirgelin doontaa jadwalka doorashada dadban ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha soomaalida xilligan oo kaleeto ma ahayn soomaaliya inay dowlad la-aan ahaato saddex bilood almost saddex bilood marka waxay ku tusinaysaa macnaha meesha waxaa ka jira wax qorsha ama balaan ah oo lagu shaqeeyo ayaan jirin safaaradda soomaaliya ee turkiga oo ka digtay tahriibka soomaalida turkiga ku sugan oo sheegtay inay sababi karto in fiisaha lagu dhibo soomaalida turkiga u tegaya ganacsiga waxbarashada ama caafimaadka qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna qubanaha v o a aan ku bilowna ee soomaaliya waxaa shaki weyn laga muujinayaa dhaqangalka jadwalka doorashada dadban ay dhowaan ku heshiiyeen hogaamiyaasha soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ayaan isna weli soo dhisin xukuumaddii hirgelin lahayd howlaha doorashada sidoo kale labada gole ee qaranka soomaaliya ayaa iyagana waxaa ka dhacaya waqtigii loogu talagalay haddaba wariyaha v o a magaalada muqdisho cabdulqaadir maxamed cabdulle ayaa warbixintan ku eegaya halka xaalku marayo haatan waqti kooban ayaa u haray muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga soomaaliya xilligana soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa qabsoomidda doorashada madaxtinimada jadwalka doorasho ee lagu heshiiyey wuxuu muujinayaa waqtiga doorashada haddaba suuragal ma tahay in la dhaqan gelay jadwalkaasi ahmiyad weynay leedahay ahmiyad weynay leedahay dal aanu golihii wasiiradaba ayna isneyn culays badan baa jira laakiin haddana fillaahi alxamdu ma jirto wax vacuum ah kuwii horaa sii haya xil laakiin in la dhiso oo dad mandate haysta oo baarlamaanka u ansixiyay baarlamaanka mar dhow waa kala tagaa aqoon-yahanada qaarkood ayaa qaba in dalka xukuumad uusan lahayn tan iyo markii la riday ra-iisul wasaare khayre muhiimna u tahay in la helo xukuumad qabata hawsha gaar ahaana midda doorashada asal ahaan waxaa adag ama adkayd markii ra-iisul wasaarihii hore xilka laga qaaday si qaldan iyo si saxan midna kama hadlayno waxay ahayd madaxweyne farmaajo in saacaddaas uu jeebka kala soo baxo ninka uu ku bedeli lahaa ma sameyn ee laba bilood ayay ku qaadatay inuu raadinayo ama isaguba uu israadinayo haddana haddii uu keena haddana waxay ahayd oo kolba ninka marka uu keenay ama uu magacaabayay ninbuu soo tashkiiliyey oo wuxuu qaban doona oo soo sheegay ahayd oo asna saas ku aqbalay nasiibkiis asigay mataqaana anficaysaa waa say aniga ila tahay haddana waxay ahayd in dowladdii hore lagaga dhawaaqo oo macnaha aysan qaadan almost saddex bilood ku dhowaad marka waddan oo politically aan ahayn waddan degan oo dhaqaale ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo wax kasta kala daadsan oo haddana doorasho xilliga doorashada ku jira oo ahayd in laysu doondoono xilligan oo kaleeto ma ahayn soomaaliya inay dowlad la-aan ahaato saddex bilood almost saddex bilood marka waxay ku tusinaysaa macnaha meesha waxaa ka jira wax qorsha ama balaan ah oo lagu shaqeeyo ayaan jirinin mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka kana tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare khayre ayaa qaba in doorashada ay ku dhici doonto muddada loogu talagalay jadwalka doorashoee lagu heshiiyena bilow uu yahay lana sugo waqtiga la fulinayo anigu sida ila tahay ma umalayn doono in dib u dhac uu imaan doono waxaan isleeyahay waqti fara badan ayaa la geliyey waqti badana lagu bixiyey in doorashada waqtigeedu ku dhacdo madaxda dowladda uu madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu xoogga saaray inaan waqtigeeda doorashadu aysan dhaafin hay-adihii sharci dejinta baarlamaanka labada aqalba waxay ansixiyeen xeerkii ayaa la ansixiyey taasoo macnaheedu tahay inaan hal maalin dalkan lagu dari doonin waqtigeedii iyadoo runtii laga jawaabayo go-aanadii mucaaradka ka soo baxay ee ahaa in doorashada waqtigeedii ku dhacdo marka waxaan isleenahay waa waqtigii ay mudneen in doorashada waqtigeeda lagu qabto waxaan aaminsanahay dhammaan xildhibaanada golaha shacabka aqalka sare ee qof kastoo siyaasiya uu diyaar garoobayo inuu ka qayb galo doorashadaas soomaaliya xilligan waxay maraysaa marxaad kala guura waxaana si gaar isha loogu hayaa qabsoomidda doorasho waqtiga lagu heshiiyey welise dalku ma laha xukuumad shaqaysa oo ra-iisul wasaare rooblo sooma magacaabin cabdulqaadir okey qubanaha v o a muqdisho safaaradda soomaalida ee turkiga ayaa waxa ay sheegtay soomaalida ka tahriibaya turkiga ka sokow inay nafsadooda halis gelinayaan ay sidoo kale dhibaato u horseedi karaan soomaalida dalkaasi u timaada ganacsiga waxbarashada ama caafimaadka taasi oo suuro gelin karta in fiisaha lagu dhibo amaba loo diido wariyaha v o a intisaar saalax ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada ankara ee waddanka turkiga safaaradda soomaaliya ee magaalada ankara ayaa v o a u sheegtay in dalka turkiga ay ku nool yihiin arday shan kun gaaraysa iyo weliba qoysas ka badan afar iyo toban kun oo ka kala yimid soomaaliya iyo waddamada qurbaha
safaaradda ayaa sheegtay in dhowaan ay hirgeliyeen adeeg cusub oo lagu magacaabo nageeye, kaasi oo ah adeeg dadka Soomaalida ee gobollada Turkiga degan u sahlaya in warqadaha safaaradda ay ka doonayaan guryahooda loogu diro. Soomaalidu waxay ku kala fidsan tahay dhowr iyo soddon gobol oo Istanbul ugu weyn tahay. Dabcan dadka badankooda Ankara joogaan. Marka adeegyadan u qabanno, hadda waxaan sheegi karaa adeega nageeye oo ah adeeg online oo 24 jira. Coronavirus baaba yimi, waxaaba khasab noqotay dadka inay soo iman oo ninka qofka gurigiisii joogi karo, joogo inta uu kari karo. Marka nageeye wuxuu nageynayaa dadkii guriga ku nageynaya. Safiirku waxa uu sheegay in inkastoo Soomaalida Turkiga joogta ay u badan yihiin kuwa nolol meesha ka abuurtay iyo kuwa fursado waxbarasho ka faa'iideysanaya, haddana inay jiraan Soomaali badan oo dalkaasi u taga inay ka tahriibaan oo noloshooda ay halis geliyaan. Horta dhalinyaro kaliya ma tahriibtee, reeraa tahriiba, dumar caruura wataa tahriiba, dad waaweyn oo odayaalaa tahriiba, reer iska dhanba tahriiba, caruur baa la tahriibiyaa. Waxaan booran karaa dhalinyaradu hadda waaba kuwa ugu yar ee tahriiba. Markaanu eegna dadka lasoo celinayo, badaha laga soo celiyo, laga soo badbaadiyo, arintaas horta waana siib darro, waana arinta walwalka ugu badan nagu haysa runtii. Safiirku waxa uu sheegay in Soomaalida tahriibaysa ay horseedi karaan in Turkiga uu fiisaha u diido ama uu ku dhibo Soomaalida dalkaasi u tagi lahayd inay wax bartaan amaba caafimaad ahaan ay u tagaan, taasina ay dhibaato iyo ceeb ku tahay dadka Soomaalida ee Turkiga jooga. Dadkii u iman lahaa halkan shaqada ama waxbarashada ama ganacsiga ayaa fiisihii lagu dhibo ama caafimaadka, oo aynu halkan aad ugu baahannahay oo dadkeena ganacsadu la rabo inay yimaadaan oo ka ganacsadaan, dadkeena xanuunsan ee waayeelka ah ay halkan yimaadaan, dadkaasaa fiisihii uu u qoonsanayaan culayska simin. Waxaa la oranaya, waxaa loo malaynaya qof waliba inuu tahriibayo. Marka dadka tahriibta ka shaqaysta ba horta mushkiladda oo dhana. Intisaar Saale Xuseen, qubanaha VOA, magaalada Ankara. Haweenka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen inay haatan gudagalayaan sidii u soo saari lahaayeen haweenku matala golayaasha kadib markii baarlamaanka Soomaaliland uu meel mariyay xeerka doorashada oo qoondada haweenka laga reebay. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan inoo soo diray. Muran kuma jira shakina kama taagna in bulshada Soomaaliland ay dadka ugu badan ee codkooda dhiibtay yihiin haweenka marka ay timaado doorashadu. Iyadoo 60% iyo dheeraadna lagu tilmaamo haweenka Soomaaliland in ay bulshada ka yihiin. Ka muuqasho la'aanta golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka ayaa haweenka waxa ay mar kale hankooda ku abuurtay in ay soo saaraan ama u dadaalaan sidii ay u keeni lahaayeen haween ay ku soo saareen codkooda. Taasi oo jawaab ay uga dhigayaan sida ay sheegeen go'aankii baarlamaanka Soomaaliland uu ku meelmariyey xeerka doorashooyinka Soomaaliland, iyada oo qoondada haweenkana lagu tilmaamay sharci darro isla markaana laga reebay. Fikirkayagu wuxuu ahaa haddii dowladda iyo xisbiyadu ku guuleystaan golayaasha in dumar lagu keeno qoondo, dabadeed dumarku waxay ogaan doonaan iyo dhalinyaradu waxtarka dumarka way arki doonaan. Anagu halkaasaanu ka duuleyn, laakiin imika deeruna run bay noqoto tiina waa shaqayn weyd. Imika loo baahday codka dumarka iyo tayadooda iyo tamartooda imika runtii loo baahday waa waxa dambeynu imika doonayna inaanu isticmaalno. Waxaa la yidhaa ma waa la muuqdaa, ma waa la ismuujiya. Imika dagaalka iyagu dambe qoondo dambe oonu Soomaaliland soo hadal qaadayna ma jirto qorshe iyagu waxa weyn inaanu ismuujino codka iyo tayada aanu leenahayna inaanu soo saarno. Sucaad Ibraahim Cabdi oo 20 sano u dambeeyey u dhaqdhaqaaqaysay xuquuqda haweenka kana mid ah bulshada rayidka ayaa aaminsan in haweenka Soomaaliland caqabada ugu weyn ee haysata ay tahay dhinaca qabyaaladda, taasi oo ku tidcantay ama ku milantay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliland, isla markaana ay adag tahay in reerna uu gabar geeyo gola sharci dejineed ama deegaan. Waxaynu ognahay in nidaamkeena dimuqraadiyadda ah aynu qaadanay kaalinta ay xisbiyadu ku leeyihiin ba iska yartahay ee reeru iyo caaqilada iyo suldaanadu iyagu ay xukumaan. Markaynu naa reer ba wax xukumana, de reerku wad garanaysa cidduu doonayo, sababtaa waxaanu waxaa la wadaagayaa magacii iyo awooddii dowladnimaa la doonaya in la wadaago. Markaa way ku adagtay reerka inay gabar halkaa geeyaan, sababtaa gabadhi ma garanayaan meeshay ka timid. Dhinaca kale,
ku xisaabtanka tirada haweenka ee faraha badan xilliga doorashada waxaa muhiim ay u yihiin xisbiyada Soomaaliland. Laakiin maadaama xisbiyada laftigooda ay raggu mas-uul ka yihiin, weli waxaa taagan caqabado la xiriira sida ay haweenku keligood u muuqan karaan kalsoonina dhexdooda u jiri karto. Hablaha reer Soomaaliland ee hanka siyaasadeed la caqabado badan baa ku xeeran. Waxaa ku xeeran mid dhaqan, waxaa ku xeeran mid dhaqaale, waxaa ku xeeran mid bulshada reer Soomaaliland aanay u bislayn inay intaas xaq u leedahay inay gasho golayaasha deegaanka. Inkasta oo golayaasha sharci dejintu ay meel mariyeen xeerka doorashooyinka oo kootada haweenka laga saaray, dad badanina ay u arkayeen in haweenku halkaasi ay ku niyad jabayaan, waxaa haween badani ay qabaan fikirka ka duwan. Tusaale ahaan, Amran Bilacali waa musharaxad u taagan aqalka wakiilada kana sharaxan gobolka Awdal. Waxay qabtaa: waxaana ma hadda lama dagaalamayo oo ma haddii qoryo lama qaadanayo, waa waxa la sheebgaraynayaa waddan. Waddankana gurigaaga saad u sheebgaraysaa loo sheebgaraynayaa. Fikirkuna dumarka ayaaban anigu leeyahay analytical skillskooda aad bay u fiican yihiin. Dumarku horta waa flexible. Anigu markaan dumar ahaan u doodo, hooyadu waxa laga yaabaa inay shan caruur haystaan ama lix caruur, ay lixdaasi mid walba dabeecad gaar ah kula dhaqanto oo aabaha guriga kula dhaqmo. Marka waxaan leeyahay anigu dhowr dumar ah oo intelligence oo wax kala garanaya oo wax fahmaya, bulshada mid walba xalkeeda ay dhigi lahaayeen. Isku soo wada duubo hanka ay haweenku u leeyihiin inay golayaasha ka muuqdaan, haddii uu xaqiiq ahaan yahay, waxa ay noqon karayaan sida ay ku doodayaan haweenkani in ay ka midho dhaliyaan haba yaraata tirada ay soo saaraane. Khadar Maxamed Cakule, qubanaha V O A. Waalidiinta Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Victoria ee waddanka Australia ayaa waxay sheegeen inay aad ugu farxeen in dib loo furay iskuullada loo xiray cudurka COVID-19 dartiis, kuwaasi oo muddo 7 bilood albaabada laysugu dhuftay. Waddanka Australia ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka iskuullada dib loogu noqonayo qayb ahaan. Wariyaha V O A magaalada Melbourne, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa warbixintan inoo soo diray. Mumuna Cabdi Caynab waxay ka mid tahay waalidiinta caqabadaha ka haysta waxbarashada qaabka onlineka ee guryaha caruurta lagu caawinayo tan iyo intii iskuulada Melbourne ay xirnaayeen muddo ku dhow 6 bilood, sababna u ahayd cudurka COVID-19. Saaka farxad gaar ah bay u tahay iyada iyo waalidiin kale oo badan oo Soomaaliya kadib markii iskuulada dib loo bulaabtay. Maanta maasha Allah waalid badan baan is aragnay, waalid aanan 7 bilood is arkin ayaan is aragnay. Qaar baa isoo wacay xataa markii oo telefoon igula soo hadlay, igu yiri waa maanta waa maalintii ugu horreysa aan telefoon fursad u helay maadaama caruurta iskuul ay iga aaday. Marka waxay ahayd maanta maalin weyn bay noo ahayd Victorian baarantigooda haddaan nahay anagu. Waalidiintu waxaa haysta dhibaatooyin dhanka hawsha guriga iyo midda iskuulka oo labaduba iyaga dusha u ritay inay caruurtooda ka caawiyaan, iyadoo weliba waalidiinta qaar ay yihiin hooyooyin keligood caruuro ku korsada Melbourne. Aad iyo aad bay arrintaas u adkayd, sababtoo ah waxa weeye ilmihii wuxuu rabaa inuu macalinkiisii concentrate ku noqdo, wuxuu u sheegayo galaas buu ku jiraa ama waxbuu baranayaa. Marka hooyadii markay halkan alaab iyo hagaajinayso, gurigii vacuum gareynayso, alaabtii dhaqayso, ilmo yaryar oo kale oo aad u yaryar ay ka daba oynayaan oo qiiqda ku hayaan, waxa weeye waa ku adkaatay caruurtaas. Marka aad iyo aad baad maxamuud caruurtiiba inay aad ugu wareera confused ku noqdeen, ma waxaanay bartaan, ma qaylada ay dhagaystaan hooyada hadalkeeda, ma guriga sharqantiisa darbeediisa ay dhagaystaan. Caruurta aad iyo aad bay dhibaato xoog aad iyo aad u xoogan uga timid halkaa. Waxaa la rumaysan yahay in caruurtu ay aad ugu faraxsanaayeen dib ugu noqoshada iskuulada maadaama guryaha ay aad ugu caajiseen muddadii iskuulka uu xidhnaa. Caruurtu waxa weeye aad iyo aad bay u faraxsanaayeen. Wiigii hore markii loo sheegay la yiri iskuulka dib ugu noqonayseen, dharkoodii kabahoodii boorsooyinkoodii iska saarteen si ay maalintaas hore ugu kacaan. Xataa caruurta usually lama kicin jirin subaxdi, waana dhibi jireen kicintooda. Saakayta waxaan aragnaa iyagu caruurta isagoo nagloog diyaar ahoo soo kacay oo inay baxaan diyaar ah, soo bax soo baxooyo. Marka maxay cadeynaysaa? Waxay cadeynaysaa inay caruurta ay aad iyo aad u tabeen ama miskareeyeen ama ay u hiloobeen inay iskoolkoodii aadaan iyo saaxiibadoodii iyo cayaartii activities-ka ay u baahnaayeen, maadaama guriga labadan darbi ay ku wareereen xagga caruurtii, hooyadii caruur badan iyo wax isku mashquulsan yihiin ay isku wareereen.
inkastoo iskuulada magaalada Melbourne ay xirnaayeen ku dhawaad 6 bilood oo maanta dib loogu laabtay laakiinse waxa wali xayiraad adag saaran 5 kilometir inaanay bulshadu isu socon karin xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladan Ibrahim Umar Baafe qubanaha VOA Melbourne Australia waa taa daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka qubanaha VOA inta aan mar kale dib u kulmi doono waa maxamuud nascaad iyo dhammaan babahada qubanaha wadile sida iyo nabad galiyo